madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay xarunta gobolka Saraar ee Caynabo. Shacabka gobolka ku dhaqan ayaa si diiran u qaabilay wufuudda uu hoggaaminayay madaxweyne Biixi iyagoo duleedka bari ee magaalada kaga hortagay iyagoo ku dhawaaqaya ereyo taageero weyn ah oo ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweynuhu. Waxaanay dadweynahan iskugu soo baxay luleeyeen caleemo qoyan iyo boorar uu ku xardhan yahay tasuurta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne Biixi ayaa jidka magaalada Caynabo la lugeeyay shacabkii isku soo baxay soo dhaweyntiisa kuwaas oo wajiyadooda laga dareemayay farxad. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyay shacabka gobolka Saraar ku dhaqan ee sida milgahala u qaabilay wafdigiisa. anagu hadlaya magaca waftigiya ka qarankaba waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobolka Caynaba erooliya caruur culimo rag waayeela dhallinyaro kalgacalka iyo xamaasadda iyo qaranimada aan ugu soo dhaweyseen eed muddo masaafo 3 kilomitrna soo dhaweysiseen intaana dadku ishayay oo ay taagnaayeen dadka aan isleeyahay maanta Soomaaliland way ugu daawan yahay oo aan yaabay markaan arkay Cali Xirse oo waddada taagan iyo caruurtii 10 jirka ahayd aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waa qaranino qarankaa muuranayseen cadaweena u sheegayseen saan u midaysannahay qaranimada u ilaashanayno. aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakumullahu khayr. Intii aanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminaya aanay soo gaadhin magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay jiidaha gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago oo shacabka ku dhaqanay aanay u kala hadhin soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayo ee gobolka Saraar socdaalka shaqo ku soo gaadhay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.